مايرك مقالات برو عبد الرزاق ابراهيم عبدي هيرو هي سي رسمي او في دوكسي دوكول ومدحنا وقاري مالنتي شلي هاي دقان كدوكول ادولاد كان مقالات برو وحنا كمدها مسؤولين تي هالكا سي كهاد لي هاد اللذوذي كان هو سكول كاينا دوكول سكول كو حو كو بين هي صدح قل وحولي هي اللي بس ولي ان مركا سكول كان واحد استي شركتي شيدال كي بي جي بي سنه كي لبا كوني استي تبانكي iskuul ku waxa uu xidhnaa 3 sano wax agaba ma helin inta uu xidhnaa waxaanu dib si mutadawacnimo uga furnay sanadkii 2019kii ilaa maanta sanadna iskuul ku waxa uu xidhnaa sanadna uu furnaa wax macallimiina oo mushaharaysan ma helin aniga ku bilaabay maanta taagan maanta iskuulkii hadaan ugu soo gaadheen oo ogaateen dawladdi horena waxba nagalama qaban maamuladii hore marka maamul cusub hadaa tiin oo maanta noo timaadeen dee waxaan idiga mahadcelinaynaa marka hore ogaanshiyaha information is power baa leeyahay warbixin baa hadaan naga hesheen taasaga guula halka waxaan u sheegaynaa maanta ubadkii deganaa magaalada ina dhakool haruurta bilaa waxbarashada ahayd ayay si aasaasi ah noogu furay iskuulkaas oo naga xidhnaa hase ahaatee bilaa qalabna ahaa bilaa macallimiinna ahaa sidaa awadeed waxaan ka codsanay maayarka inuu si wanaagsan oo sharaf leh noogu furay waana u mahadcelinayna isaga iyo waftigiisa ballaaran uu hogaaminayaba iskuulka 7 sano ayuu u dhistaa shirkadda GBG baa dhistay warkooda waa kaaga mahadcelinayna waftigaa baa noogu timid dowladda ku wareegsan oo usheefa uma mar madaxayga ku wareegsan yaa cabo kambeyga ku miyaa muyaa iyaga ka intaa lagu baa jooga inta waxa ka badan koomiyo ku baqan iga kuwan ka gilaahay oo baaga ku dabaalay waxaan iskuulka u baahanyahay in caruurta ay gacan qabato oo gudoonaya adigu aad meel ku tiiriso oo dowlad ka doonto oo meeshii aanu meel doonno ka tamad ee muhiimadda ugu weyn ee aanu leenahay ee aanu baahida aadka u weyn u qabnaa waxa weeyaan iskuulkaas oo muddo dheer naga xidhnaa oo run ahaantii muddo aad u dheer naga xidhnaa aan waxbarashadiisana aad u xiisaynayno ugu baahanahay in nala furo oo caruurtaas wax noo barato horta aad iyo aad baanu maxay haysay ugu baahi qabnaa anagoo ka hadlayna dee afkii dagaalka ina dhakool waxaanu ka mahadcelinaynaa oo mahadcelinaynaa maayarka degmada burco xildhibaanada khaalid iyo cabdiqani oo aan isleeyahay haddii dayac yimi waxa uu ka yimi xagga dagaalka xukuumaddu ummaddu dee waxbay xaq ugu leedahay iyana waxbay xaq ugu leedahay haddii kuwa kan xukuumaddu ku tabci weydo wax ka xun bay baranayaan qaadkay baranayaan balwaday baranayaan saaqadmaday baranayaan amniga xumeynaya laakiin cid aan wax ka saarayna ma jirto haddaan nahay cuqaasha ama odayaasha waxgaradka ee dagaalka u dhashay waxaanu tabaleynay guddida magaalada iyo tuulada iyo waxaasaan ku haleynaa wasaaraddii wixii baahidii ay qabeen dowladdii ayaga u geynaya gobolka laakiin maadaama aanay dhicin maanta ballaqaad wanaagsan naloo sameeyey oo maayirku noo sameeyey lixdan kayaga ardaye jahliga maanta ku suganna maadaama iskuulkii noo dhisan yahay guddoomiye waa kaaga mahadcelinaya inta dambe gacan qabo adig iyo xildhibaanada kale mudane guddoomiye aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta aad iyo xildhibaan cabdiqariiba inaad nala soo booqateen iskuulkii dhakool oo xidhnaa muddoba guddida iyo guddoomiyaha iyo waalidiinta iyo ardaydaba oo mahadcelinaya iyagana siday noogu soo dhaweeyeen waad aragtaa duruufta ku xeeran guddoomiye iskuulkan oo la dhiseeyey ilaa 18kii inaanu macallimiintiisi aan macallimiin jiro ninkaa mujaahidka ahay oo 4 sanaba si volunteer wax uga dhigayey inaan qalab ool inaan macallimiin lahayn manhajkii uu muddo xidhnaa qayladhaantiisuna dee kolley aniga siyaalo kale way soo gaadhay laakiin nasiib wanaag maanta ee ilaahay dee qadaray inaynu nimaadno marka waad ku maadsan tahay gudana guddoomiye warbixintii dhadi waa ka dhageysanay guddida iyo waalidiintaba waad aragtaa dee dadkii ayn mas-uulka ka ahayn ee nala soo doortay oo bilaa waxbarashaa oo ilaa iyo 50 ardaya marka insha allah bismillaahi kariim waxaan rajeynaynaa markaynu ka shaqeyno arintaa iyada siduu furmi lahaa iskuulku si dhaqsaan ugu furmi lahaa mahadle inagoo joogna magaalada ama tuulada guunka ina dhakool islamarkaana uu maro laamigu iskuulkiina uu ka xidhan yahay waxbarashadu waa goobta dee aasaasiga ee meel kastoo digsiimo oo dad joogaan inay yeeshaan dee ay tahay
مادام دوكسي دين دسيني هاو صدح فصل يا حفيس هذا هاي ستان إن أنا سكول كاسي شقيني ده ماي وحول أكسن معها أنا قونا وحن ربنا قاعدة نسكول كاسي نفرمو إذن كلاكين واحد اللي قدبون أنا ما توارقنا بهيدا وارقنا عروت طيارة وبحال كاتشوجا تاني وحبرتان ما أنت سكس يسون يفور يتوبا نقول لها إذن كوا حواش بكل سارة وحوي أنا معلمين تطيارة لهم قاعدة شوكت maamulaha wanaagsan aku soo dari lahaydeen aad soo xushaan gudiga iskuulka oo todoba xubnood aad soo sameeyaan oo gudoomiyihii magaalada oo ku jiro imaamka masjidka ku jiro maamulaha hooyooyinka arruurta isla markaana aad ardayda soo diiwaan gelisaan ardayda inta wiilala inta hablaa da'dooda inta uulada inta ka sareeya klaasyada dadka ay u qaadanayaan guud ahaan inta da'da waxbarashada gaadhay ee meesha joogta oo dhan qalabkii markaa anana wa keenina macallimiintii iyo buugtii iyo arrikaana waa soo dhameeyeen laakiin waxa ayaga soo dhaneen waxba tari maayaan hadda xaqiina ardaydu uu ka joogtay ismi waayo oo iskuulka lagu nagaan waayo oo uu sii shaqeyn waayo laakiin hadii macallinkii la keeno oo qalabkii la keeno oo gunadii la keeno iskuulkii la furo laakiin xaqii ardaydii iyo ku nagaashihii iyo muhiimadii ay magaalada u arkaysay ay meeshayda ka baxdo ama yaraato taa wixii waxa naga noqonaysaa khasaare ده معلمين تونا ميل خلاص تنقف يعني هي ده ما خلوه بدرية أما ده دوني يعني وحبرتا عرضي ده يرفع يعني هالك شو كي دلنا خا أوه هلا وحبرش هذا يشيلن إذا كنا بعد دهان عضلة غير تاني سكول سكول هو اللي كنا نوري هاي أنا سكول هو حي كده من إن شاء الله تعالى وحرتينين إن إذا هاي نقول سكول هي وأنا ده سكول خاصي دين شقيه هو كمان ده نوا كراسي دي ولا جاي معلمين تو ده حاول قال عرضي دينا ده واضح إنسان هي ما ملكية ده وحي ولا سكول حلو idinkuna gudiga soo sameeya gudoomiyaha magaaladuna hormuud ka ahaado iyo maamuluhu hooyooyinkuna ha yimaadaan carruurta soo diiwaangeliya hablo wiilal intay waxbarteen sida loogu bilaabayo waxa ka dhimanna dee annaga nagu daaya haddii lahay ka dhimanna cabdiamiin cabdillaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed